ها والله ما يهودا هودا مشكلات كنتي ما يهين ساك إني هودو إني نجح الشو تابي هذين أنا جس حاب تنجح الشو ما يهين عاد يا عاد يا عاد بانو قحمي وين أنكر على قليني هرت أصحاب تنكر على قليو هودو إلا هودو إن يجو إن هودو هودا قلدان أصحاب تنو قلت كمله أنا قلت كمان الحين لكن وين أنا يجي كر على قليو مر كهرة كر على هذا أصحاب تي دغالقة هودا إن الصور حكي شيء قويسي هودو مح الشوطه إن وحوي يعني شاكو شاكدي بان دين ودي مركي عن سيدا وصوى قليبا اللي يدي ورنيو وين ورنيو كورن ان كورن بان اللي يقول ينيو ان بالك اللي يراه دو ان واحد كورن تابا اللي يقول بالك اللي يراه دو ان مقا عاقا مقا عاقا شاك بان اللي يقول مركزان ما مقا عاقا كورن ما دي بمبينا اللي يراه دا اللي بمبينا يقول سوق في لنوح يقول مركي بشت اقوال يقول بيها دات بمبينا انا بمبينا انا هيبانك مركز سالي رهاي بمبينا انا تيوان كوغ نهي لكن ان لكن ما قاعد اشيك مركز سنة دي ما قاعد اجمع يدين ويدين بمبينا اللي راح ده ورا انا وش انا وش كي صاحب اصحابتي هلك هو سي ادو يا اخي يضد كاس ولا سلام يا مركز سنة ورني بمبينا اللي راح ده انا هل كي بعد ويتنا اللي يابا يابا يا اما كاك بين غطي ورني كان مقعيسه بالنوي دي ترتوبان با لو يارا waxa la ninkan magaciisa noo weydiiyay aniga way ka dhigtay bambeen aan habeeyga ka dhigtay waxaan isla jeestay markii baa lagu dhiibo markii baa la yiri dabeetana war haadhe aad iyo aad ma saaxib qaali uga xumay hawada agoysay aad iyo aad ma idin kar hal gelinaya saaxib dhamaantiin waxaan aad iyo aad saaxib qaali mar walba u salaama idin salaamaya dhamaantiinba soo dhawaada saaxibaday qaali waxa weeye hawada agoysay hawada iska yar xuno aan xishoon waxyaabo aan xishoon bay hawada ku jirtaa marka iyada wax weeyaan waa bilaa ixtiraam hawada way idinkara la gelinayaa saaxiib qaali dhammaantiin way idinkara la gelinayaa waxa weeyaan marka wallaahi horta marka hore markeeda horeba inaad bahasha la yiraahdo tahriibku wax wanaagsan ma aha aad iyo aad horta anigu 100 jeer baan ka gabiyay bahashan dee isma lahayn waa tahriibay saabe niyo habeen baan intaan aad u murqaamay baan soo tahriibay ilaa aniga tahriibta bahalka qaadka ah waddanka laga joojin waayay baa igu wanaagsanay waxa weeyaan de inaad rasmi lahayn tahriibta isku kuma sheegan adiga waan ku sheegay ha waxa ritaada gabayga anigoo yar baan taakada u dhigay taarka iyo wargeyska iyo markay tawsi hari weeyday tiraanyadii baan isri taaba caawana tahriib iyo dadkii waxay galeen tacabiro dhoofe talada iyo wax sheega iyo intee tayada igu raacdaa turxaan way ka dheeraanaysaa taagan oo badan tabala barbaartii helay iyo tuunka naafeeyay tacliin way barteen iyo waxay tamar ku yeeshaan talabada wadkii ugu qornay tiigsa reer yurub tiradii khasaartay iyo intii toobiyaha seegtay tumanaan kuna ruux markuu taxanihii gaadhay tiinbaday iyo xaaskii tukii tuugba koorow talyaaniga la sheego iyo kuwii tuurta hore gaadhay turaabkii dhulkii laga jeclaa tahanka dheeraa iyo taxaabka iyo jalkay galeen tacajab weeyaan tuurmada naftooda iyo kuwa taarkood lumay raacay toobadseega jahanama gale teedna may dhigan taajirnimo kuwa haystay baa toogsi loo direeya taageero buuxda iyo anoo taliska dhowr iyo tog dheeran aan ku noolanayo mantaabka ku haya iyo anigu waxaan isla barta saabka barco iska suge buj markii imkan hebel baa qabsanay imkan hebel baa qabsanay ayuun baan anaa intaan murqaamay ka soo bax war hadda guleed guleed weli nuurdaanto saaxiibada qaali soo dhawaada aad iyo aad baan saaxiib qaali idin salaamayaa waxa weeyaan aan asxaabteenii hore magaranaysaa life-ka markii hore inuu wala jirtay magaranaysaa hawadu ka goysayna aad iyo aad baan uga raali gelinayaa wixii noo soo noqday iyo intii kale ee magaranaysa aynan arkinba said suaaaamaku wadanka isle kasoo tahriiba saaxib kuwa horta wadanka isle kasoo tahriiba waxa weeyaan waan garanayaa waxaynu odhanayna kuwa isle wadankii kasoo tahriiba intayna halkan joogta inta baasaaboorada leh iyo inta aan lahaynba ina marsha aynu ka hortagno wadankii qabanne aynu ku nadhahno dabeetana annaba iskaga nabi aynu la joogni aynu dabeetana nadhahno dadka halka aynu la joogni taasuun baa lagu celin karayaa waxa weeye aniga markuu qof wadankii jooga iminka markuu qof halkan ka yimaada wadankii igu yimaado ee yidhaahdo niyo hataariibin iska daa uma wakaas aan arko soo ka sheekeynaya waxaan odhan jiray marwaadahan dhignaabada anaga nala soo doonay adigu maxaad u tagtay markaas su-aasha mar walba meesha taalla waxay tahay war dadkan tegayay qurbaha jooga maxay iyagu uga soo noqon waayeen maxay isaga deen waayeen marka waxa weeyaan horta inta qurbaha joogta inaynan waxba ku hayn aynu u cadayno oo dee dadkeena u tagno nolahan war annaguba tagnay waxba kasoo weynaya dee ina joojiya
marka taas horta waa dawada koowaad ee laga hortagi karo inaynu inagu horta intaynu isxilqaano aynu u tagno nidhaahna de qofkii badda ilaanaba sii marnayo waxa weeye qofkii ku dhimanaya tegayay halkaa tegaya dee waa meeshiisa wadkiisa galay laakiin qofkii dee ma garanaysa ay ku amro qaadanaya dadka jooga ee intay tageen oo badda ilaahay dhaafiyay soo noqday halkaa jooga qofkii ku amro qaadanaya qofkii ku amro qaadan waaya dadka intay u tageen la joogay dee weligiiba waxa weeyaan qofkaasi dee qof wadkiisu galay unbuu noqon lahaa taas waa mid waxaan leeyahay horta wadankii dadka jooga wallahi waxaanu ku hayno male ee iska jooga meeshiina waxa weeyaan dee haddaana dhegeysanaysa inaga haddii aadan dhegeysanaynba umalayn maayo inaadna dhegeysanaysaan waxa weeyaan marka iminka asxaabta halkan iga soo heshay tado garaad oo yurub ka waran ee aan ku idhaahdo yurub aan idhaahdo yurub ah war wax yaallaa ma jiraan waxay idhahdaan mar riwaayadii baad bilowday mashaakadaadi baad bilowday bay idhahdaan samir saki waxa weeye walamuun caawo waa in laga faa'iidaysta saaxib qaali wallaahi weliba waxa weeyaan asxaabta salaamaheeda iyo magaranaysa asxaabteeda aynu kala baadnay baa waxa weeyaan aada iyo aada ugu faraxsanahayo salaantooda aanan ka gudbayni waxa weeyaan wallaahi suugaan gabayo badan oo cusub baan wallaahi hayaa oo waxa weeyaan aan ii geexday meel walba ku saabsan meel walba marka waxaan aada iyo aada saaxiib qaali ugu faraxsanahay horta marka hore waxa farxadi ah inaynu wada joogno oo aynu saaka lifeka qurbajoogta qolqoljoog international tv-gan aynu caadiga ah mulkiilaha tv-ga saaka ana ah saaka tv ana ah laakiin kuwa meelaha kale kaga jira xitaa waa tv-gan laan u leeyahay weeyaan qurbajoogta qolqoljoog international tv waa magaca tv-ga waxaweye xitaa dadka isticmaala oo dhammi magacaawa inay ogaadaan waxawey de tv-ga magacii baan ku rag badanoo waxay ku idhaahdeen waa live to facebook waa la dhaafin waaye bahalkan marka bahalka dalkiina waa lagaga jira dibaddana waa lagaga jira waana tv caalamiya haya iskuulkeeni wadankii waa iskuulkii wadankii de saaxib qaali wuxuu ahaa janis wanaagsan aynu soo qaadanay inkastoo markaan halkan imaanaa sheekh ibraahim baan ka qalinjibiyo dadna lagu war sheekh ibraahim lahayn ordo iskuulka tag waxa weeyaan ay riwaayad kale la yimaadeenba aan ku yidhi form four baan ka baxo mise lagu war naad form four lahayn waxa laygu yidhi ishbiin bay igu idhaahdeen markaasaan ku yidhi maanaad ishi leeda markaasaa la yidhi waxyaabaha aan la yaabay ee aynu inagu xaggaa markaanu joognay dee ish iyo dee waxaa dee ish horta marka jarmal la joogo waa aniga laakiin xaggaa markaanu joogno ish haddii la dhaho dee waa qof la hiifayo un dee haa waa waa ish bay dee dadku yidhaahdaan marka maratay qofka ay diidan yihiin marka waddankii la joogo laakiin jarmalka markaasa usoo gasho ish baa lagu odhanaya midna wuxuu yidhi midna duubis buu yidhi ma garanaysaa markaasaan mooday duubis markuu yidhaan bistaasaan isidhimaaduu bisadku ku leeyahay bistaasaan dee anigu ka fahmay duuda hore waan garan waaya ma garanaysa midna waxaan yidhi nix nacayn marka ha duubis bistaasaan dee anigu ka fahmay u dambeysay marka waxa weeyaan iyo horta dee halkaasaanu ka bilowno ishbiin iyo duubis iyo waxaasaanu deenaad yar markii bilowna iskuulkii marka hore ee waxaweye iskuulkeeni de caadiga ahay waxaa la garanaya de afkeena aynu garanayn ku dhigan jirna qurbahan miyaa anigu iminka dee qurbahan saaxib qaali waxaan joogay iminka waxaan joogay dee sanad baan joogaa iminka jarmal sanad baa saaxib qaali joogaa riwaayado cusub laygama waan hayaaye laakiin waanan weli idin soo gaadhsiin waan ka xumahay aada iyo aad baan wax waa idin ka raali gelinayaa macaamiisha youtube-ka mar walba waa idin ka raali gelinayaa saaxiibada qaali aada iyo aada baan saaxiib uga xumahay wallaahi inaan idin soo gaadhsiiyo oo ay la daawataan qof waliba halkiisa markuu shaqada ka yimaadiyo markuu iskuul ka yimaadiyo markuu meel kale ka yimaadaba uu ku kifaaxo ku dhegeysto ku daawado uu qosol iyo farxad dareemo waa ta keliya aanu riwaayadaaba mar walba muhiimadda aanu xoogga u saarna waa ta inaanu dadkeega ma garanaysa waqtiyada ay janiska hayaan ay nagula ma garanaysaa guri barwaaqo guri barwaaqo mii saaxiib waa su-aashaan imika jawaabay ma halkan warniyow de ahaayo inaadeer riwaayada cid la dhigtaa wallaahi horta waxa weeyaan naadeer riwaayaduhu waxa weye waqti way u baahan yihiin is-afkarad bay u baahan yihiin dad bay u baahan yihiin waxyaalo badan bay u baahan yihiin riwaayadaha muhiimadda koowaad ma aha samaynta oo keliya in riwaayadda la sameeyo la curiyo riwaayadda marka la sameynayo waxaa laga fakerayaa komandhigeeda qaybta komandhiga lagu qoslayo qaybta murtideed dadku faa'iidayo wax macnaha ay riwaayadda ku fadhido marka hore marka la fadhiisiyo waxaa dusha haddana lagaga sugeynayaa lagu darayaa waxa ay tahay wixii dadku ku qosli lahaa waayo dadku waxaana haddaanay marmar qoslin
ما قرانيس هاي الرواية دي ويكو عاد تسيا موضة داون كلام حلقة يابا إمك هدي سوغان فربضان سوغان فربضان لشربه وأي دادك بحوغا عاد تسيا دريمان لكن مركز تو الرواية ده أنو لغانو وحانو آن وحانو او أديك سنائي عانو ما قرانيس هاي سوغان تا عان او لح قرينا وحوغا قصر كا أمو وحيابا برشادو حلسين إسو وحوي يعني آن وإنو دادكو ما قرانيس هاي داوضو وما أي حلسي يلطو مركا قفكو أنو كا عاد تسين وحا كلو ترتم ما يلطو الرواية ده صدح ده مرحلة دو ده إمران مركو هريسا والا سميه روايدي وان سميه وان هيا روايدي برنامج كم قاعد جديدين شيء وان هيا وان سميه ان مرحلة ده لبعض واحد تاي ان دات كيدي اللي هلو دات كيدي ان اللي هلو ما يوحى كوري ان دات كيدي اللي هلو ان شانس لو هلو ان لا سوى صارو ان شانس لو هلو مركا وحوي ان ال دبل هذا وحن كايا وان يو عمل لما هينو شانس نام هينو بورين شيرو ودن كي شوغر هو هذا اللي ديجي شيرو أفرا هست صح نوتور سهل كمان كوكو تورا أفرا افرو أفرا تبدأ أفرا تبيني ما هسه يقول تربور ور أنا قول هسه ما دقيش تو إن هذا رميان نكون الإسلام هسه ما دقيش تو يوتيوب ك يوتيوب ك مر مر كلام كونغ تورا يا صاحب مر كلام كونغ تورا يا دقيش سنيك يا لبدي إنه قرأ إنه نايم لوق أنت كلا سوا لوك دقيش سنيك صاحب قالي عادي عادي عاد بعض أمه هتصنت هاي وحويا دوقف وحويا ومهم إن عندو خاك كنت حكريو عن هستا أفرو كور راديو لك أفرو سوما لكن من كان المقراني ساي هل كان أنا إتوبي أنا بيلا تشوفي ودي أفرو وانقران إياه تيدي أفرو تيدي أفرو بالي لا كتور هدات خاني ما إيه وح ما تيدي أفرو ما كتور ها بل بل ويدي صح هستي تيدي أفرو ها مركا وحويان وقتي سواشي بان ولد بس صعد على الرواية ده هل كان لقامة هي الرواية دي وان سميي وقت جو دينا مقرن إسحاق إن وقت جو دينا وان إما كان دوني إنا نسميه دد كو دينا واللي هي يوحى لي لها دد نيو كل ما جد دد كيدو كسياء وده يا شباب يقولوا حورين ترين إنك إن هدول هاي جيل لما جاي دد كي سوسيا مركب وحوي يوحى إلى دد كيد الله وحول اللي بهرت دد بيلي هنا دد كود الله هلا إن لما سميه لقوا منا مقرن إسحاق وخصب فنكو نخصب وما بعنا لما خصب فنك برعي هل كان عشرة دينار ولا الله ينادر ميا الله يستقدي كرابة وحوي أنا يعني وحويا يعني ممكن ورثتي نجي لحدين نيو اذا بنا ما اورانا دد كوميش وي نو ما جاي انا انا ما سيري شي دان يوري مركه هره وحبا د انا كور يودان مرينا يا ميشن اول بخله ميشن او ان عادي ما هين بان كور يود سان مودي يو سدا اي امك وحويا يعني نادر ودنكي وح لو دغا ما جيرو برو وح لو دغا ما جيرتو وحوي هرغيسه وح لو دغا ما جيرتو وحويا يعني ودنكي ني ميشي اد استاغتا وح لو دغا والله ما جيرتو وحويا ما احنا حسوستا markaan gobolada barnaamijyada u qaadi jirnay ee aanu tagi jirnay ee aanu magaranaysaa ee wadan goboladeeda tagi jirnay ee aanu barnaamijyada ku soo dhigi jirnay ee aanu ku soo dalxiisi jirnay ee aanu soo joogi jirnay farxadda iyo kayfiyadda iyo nolosha aanu dareemi jirnay baan xasuustaa tii waxa weeye halkana waa iska jeesh waa iska jeel waa iska marka waxa weeyaan dee aan waa tahay sadadkeedii ha إن شاء الله بإذن الله الكريم ورا المركة وحنا دين بلقى هذا يهرب تينا هو يدين السمية إذا نص صار دونه وهم بعد وحوي يعني أنت تشانس كاسون بع وإلى فهم يعني تذكر يوروب شو قدر مهرتو يفهم يعني تشانس يوروب سيد بسكي هاي وحوي تذكر حتى هدي اللي هليو إن لا إصلاح دونه وتذكر تشانس كده يجا الله السمية ولا راديو وحيا لها صوب مرنب ورا القالي مركة ورا أوبا هنتاي مركة لكن وحيا لها بدن إمن كمان تيان رواية ده السمية وحيا لها بدن وين فلر راديو سيف يا عنا وانا قد ذلك يا انا ندين سو صار سو ولا خصيا بدن لي روايه دو ابدا حسن حاش وحيري هست ما قلت تور افرو هست افرو يا ور هست افرو لي راه ما قاند عبد حسن هست افرو لي راه دابا هست افرو مح ور بالهاد واحد حسن حاش والله مركا وحن كوري guri barwaaqo maxaad u qorsheysay guri barwaaqo maxaad u qorsheysay ilaan waa saaxiibkaagii qaaliga ahaa guri barwaaqo ilaahay hadaayo horta waa qof ma garanaysaa waa qofka maanta markan guri barwaaqo soo taariikh ku dhex miyiri mid baa yiri mid baa yiri bismillaahi rrahmaani rrahiim ilaahay ilaahay oo maqbuulaha naga dhiganta war ilaahay wuxuu soo taariimin guri barwaaqo inaad armeen war iyo ninku muxuu leeyahay maxaad guri barwaaqo soo taariimaysaa anagaba iminka waxa weeyaan nin baa yiri war 15 galbaan 15 tolo hal iyo dhowshay anagaba iminka
niman kan saysanaa islee subax dheer waxaad tidhaahdaa nri xaggaad guri booqo usoo taaribanaysaa saaxiibi keenaysa waxa weeyaan guri booqo si manin la taaribiyaaba oo nin qaaliya badda yaa yidhi waal cabdi ow youtube gurigiis maana youtube lahayn cabdi yaa waal cabdi saaxiib qaalif waa digda waxa weeyaan marka waxaan ku sheegayaa waxaan ku sheegay guri barwaaqo may duuca noo sheega may duuca mawduuca lifeku waxa weeye waxa weeye suga nooca la nooca aad jeceshahay ee aad doonayso waan ka gabiyay weydi dhan kasta weydi waxbaa igala xushoon cabdi xasan hasho laakiin walaal afro igada afro anigu ma xitaa soomaali maaha haddaad igu tahdo nin soomaaliya iraadi waan isku dhibi lahaa laakiin anigu heesta afro ninka afro la yidhaahdo dinaadeer maba aqaanba magac soomaali miyuu yahay oo garab war saaxiib gasha kusoo noqo mid wanaagsan soo guray barwaaqo soo taaribin war saaxiib qaali guri barwaaqo soo taaribin maayo horta mar walba waxaan idiin sheegay inaanan guri barwaaqo soo taaribin aanu soo taaribayna nin la taaribiyana aanu ahaynba waxa weeyaan saaxiib marka waxaan marka horeba guri booqo uga soo horreeyey dee guri booqo waana qaaliya waxaan isiri meesha bal horta aad ku tijaabi ma garata markaa saaxiib guri barwaaqo ilaahay ha nabadgeliyo ilaahay ha daayo ma ahna la taariibinayo waxaad ii qaadaa bala waa la jaqaa alfanaan mb ma bahala waa la jaqaadi warniyo majaajiladaasi waxa weeyaan majaajilo horta waxay iska ahayd biri anigoo reer miya aan sameeyey oo garanaysaa magaalada oo aan isfahmi weyne waxoogaa igaga dhacay isfahmi waan laana marka waxay ahayd mid yaroo beer dhagax wuday xaluusku aad moodo bartiiq baruur la isku rasiyo ilaa meel fog bislaatay oo baali waa duqonin ee jidhkeeda buuf iyo baaf iyo baarafumna ku maydhay oo intay beer iyo keeg iyo bursaliid iyo moofo balxatay malaha beed ku qadaysay hadhde ayaa mid yaroo baradheer barta la isku haleela markiiba suu la iskuma boodin beerkaa beerka haleelay afafkaa isku beegmay bidix baa layska wareejiyey midig baa laysula baydhay kor baa laysula booday barbaraa la noqda naaskaasi too banayso markaasuu babiyey ka kale u banayso markaasuu isna boobay shawanaabada wey bahalaa waa la jaqaabuuri war dee abtow gacari waxa weeyaan marka baashan badownimada la yidhaahdaa waxyaalo badan ay kula gelayso baa jira waxa weeye wax badownimada leeda haddii la iska wareystana waxa weeyaan dhibteeday leedahay marka abti wixii dee berigan magaalada soo galay iyo sida qaabka reer magaalku u sheekaysanaya anaguna aan isfahmi weyne macnaha waxay ka hadlaysaa inaan aniguna islaan iskaga booday dukaan iska haysato oo dee intaan arkay qaar yaro meel iyagu dee isfahansan inaanna islaan dukaanu deedna aan alaabtii ka leeyay islaantii aan qasbay oo belaayo meesha ka dhacday ayay taasina ma garanaysa iyada laftigeed tusaysa waxaan kale waan halkan kasoo warinaya horta bahalka la yiraahdo bahalka leela qaadka ayaan ka gabiyay ayaamihan waddanka kasoo bixi doono beryahan waddanka kasoo bixi doono bahalku waa bahal aada u dhib badan waa afooyinka wuxuu ka mid yahay soomaalida haysta uma dhibaatooyinka waa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka dabiiciga ee waddanka haysta ee ma garanaysa aan sinaba maanta si aan waxa weeyaan idhaahdo saasaa loo joojin karaa baanay jirin waxa weeyaan dee horta baalka waxa baan loo joojin karin dee madaxda cunto madaxduna baalka deyn mayso dee meeshana madaxdu dee hadduu madaxdu cunto dee dadkii shacabkaana inuu hilaabay noqonaysaa marka waxa weya maxay carabta ku mahmaadaa sax faidaa buqbuqati naaqatu fakayfa kaana baciir bay carabtu tidhahda waa runtii soomaalidana waxay tahda geela duqaysa durdurisay aarankiisana maxaad u malaysaa ha marka waxaan leeyahay waxaan idhi qaada gabayga anigoo yar baan qaybay nuxurkeeda wooqumay qamaan iyo salaan qalatarkoodii ee qamaandaad aroos qaayale oo qaaci lagu dhahay qalanjada mugeedii qabta iyo inanka qayrkeeda warqaam daayi subeer maxamed waa waxa weeyaan waa roob leh gudoomiyaha santofan xilka santofan anigu maba aha mid aan qaadi kara iyo waxa weye adiga nimaan hayn kari maa iyo hayde yahay gudoomiye subeer aan kusoo noqday markaan gabaygaa dhameeye
wooqmay qamaan iyo salaam qala tarkoodii qamaandada roos qaayalay oo qaa lagu dhahay qalanjada mugeedii qabta iyo inanka qeyrkeeda warqaam daayeen waa la yaqin qeyr inaan dhigo haduu qalabad qaad leeyahay oo lagu qaboobayo muuqabnada tiiriyo ore abal iga waqti saaxib rek baalka had gaalis ha umma qabnada tiiriyo oo qiimo cod iyo wax badan baan qasaariyo ku jiray qoomiyo cil wax badan baan qaalmi ugu baaqaar u soo xulay anigu on qadeen baan in badan kugu qaladnaayo warqaaya wixii ka dilaa lagu laga qashaafa qandal iyo nimad qaadatay baa kugu jira qoole ma qajalo ninkii kula qoslay qaalna la lamaag xaraadiyo haddii aan macaan qaabna kugu doono balan aanan laga quustay iyo qeyrka la halmaalo waynaan qalbiga kaa jira qudhu ninkaagi warba jooga nimankii ahaa qaylo kaa dhigo qaarada hargeysa berbera laga qabweyna iyo qorlugu dahawd kaa xigta iyo qarar loo diidiyo qoraan ugaaleed matoo qara xasiisi ha yeeshee ninkii lagu qabto yaa lagu qadayay qasiirada in lagu soo rogo mid qaaliban waa tii quruushka u bixin qaaruu daashida qiiq bay ka sii deynayaan qaad isoo maray imikad quraysh moodaysa qurux daraaddeeda qulubteenna abowka yar qoomkii ka hadoobay qasnadeedii soomaali weyn qaaday keligii oo qandaraas nin kugu iibsaday baa daba qoslaysaano qamrigii hadduu maysarkii qamrigii hadduu maysarkii qaata leeyahay bal qiyaas amanse waxba laga qolaya cabdixasan xaash idil taqow wuxuu yiri gabay ba ka akhrisay idil taqow tinii ninkan cabdixasan xaash leeda horta maan isugu soomaali ahayn ya cabdixasan xaashi saaxib qaali horta inagu aynu mar si gaara isu wareysano waxa weeyaan cabdixasan xaashi waa nin rageed wallahi waa nin saaxiibka qaali aan ku faano waxa weeyaan markaas su-aalihiisa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay markaa bal horta inagu aynu si gaara isu wareysano jaanis badan oo keligaa ayaa baan ku siinayaa saaxib ha mar dhow aad luuqa soo gelisaa saaxib qaali caawa waxa weeyaan waynu wada hadlaynaa seed dirir guutaale waan salaamayaa saaxib qaali oo inaad armiyaan kugu odhan dadka salaantooda waxa weeyaan inta aan inta isan saaxib qaali saciid si dirir guutaale aad iyo aad baan kugu salaama dadka salaantooda ii akhrimiyaan inaad arku odhan galeed maxamed maxamuud warni u heedhe asxaabta intii aan ugu jeclaay odhan baa fadhida saaka saaxiibada wallaahi qaali waan idin xis kal iyo laab waa salaamantiin aniga iska daa muxibada aniga iigu kiin jirtay xitaa ninkan ayaabay oo kal iyo laab idiin salaamay yaa soomaa saa way kaa mudan yihiin wallaahi saaxib qaali waxa weeye gobgobo dhashiyo na sameeran ba isugu yimi marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baan saaxiibada qaali idiin salaamaya waxaan ku xijinayaa texleeda macno male adduunyadu macno male adduunyadu waa gabay nurdhaanto muxuu dhihi soo sameeya dhaanto macana iyo stv kala xidhiidha maya waa caadi waxay nagala soo xidhiidhee laakiin waan kuu sameynayaa saaxib soo dhaanto ma aha dhaantada waan kuu sameynayaa saaxib qaali aad iyo aad baad umaadsantay nurdhaanto waa saaxiibka qaali haddaan kuu sameyn waayo waxa weeyaan de saaxiibba ma nihin marka waxa weeyaan macna male adduunyadu ninkii maanka deeyo waa ubax magoolay oo beri u dhinac u moosmaayo makaankeenu waa akhriyaan la moogaan macmacaankan dunyada waxaan malaha raacday inaan midig talaalaadino ee maanka kor u taagno warmowdkeena waa dhoweyaan la moogaan marka malaguu soo dego ee maangada afaysto dad wixii macaygii markii layga wada maago maryahaygan layga dhigo maracad laygooyo magacayga layga bedelay meydka lagu yeedhay ilka lay maamiyo ee midigta lay seexsho malaa'igta ilkuna marka ay soo markici doonto ay su-aalaha muruun madaxa ay sarto mustaqiimka eebo ku beeg malik bat marku muranku dheeraado ee ay maalintu ahaato malageenna suurka u amrani maanka kaga daadsho adduunyada wixii marayay maantay ka hagugto makhluuqaagan eebow markaad meel isugu keento malaa'igtu ay kala dirto ee loo midh loo qaybsho munaafiqa iyo gaalada haddii naarta lagu mooso makaankii jannada un ku wey meelsan laga seexsho umad maxamed meel waana mari malik bat igu noqo su-aal may weydiiyeen abwaan gabayga hawada yaa ku kala jirnin oo dha axmed raadi axmed raaga raabi raabi axmed raabi saaxib qaali aad iyo aad baan ku salaamay allah ku xifdiyo saaxib qaali wuxuu yidhi nin baa liyaba adduunka maanta maxaad ku jeclaan lahayd ama suuriyadu leeda hadalku aad ku taagan yahay wad iyo marka gabayga la wado waad fahmaysaa saaxib qaali inuu yahay lama taabtaan waxa weeyaan saaxib qaali deni horta gabayo idinku maanta waxa weeye sugaan waxba igama idaan weydiino waxa weeyaan waxba ma idaan codsan laakiin anigun baa idiin soo qabqabanaya hadeerna bal hadda aan xagga madaxagga jacaylka
ayay dadku aad iyo aad mala waxoogaa yara tixgelin dadka jacayl baa wada haya meesha xanuunaysaana wada garanaya dhanba jacayl baa haya dadko dhan jacayl baa haya baalka jacaylka leh horta anagu niyow waxa weeyaan iskuma wanaagsaninba riwaayaddii quraaca iloo bal yara xasuusiiray riwaayadda quraaca ada ilaha shiire xaaji iyo quraaca maxa weeyaan wallaahi abti shiina xaaji soo maaha waxa weeyaan abti wallaahi riwaayaddaas horta riwaayaddii ugu magaca waa xumayd bay ahaydo nin oo anigu waxaaban ka dhaxla saaxib qaali waan ku salaamay siciid maxamed bo aad iyo aad baan saaxib qaali ku salaamay allah ku xifdiyo ma subeer bay cambaareynaya war waa tala go'ay waa mar hadduu subeer cambaareeyo warma ma yaalo war saaxib qaali maxaad horta wuu cambaareynaya waa runtiyo waxa weeyaan waa gudoomiyahayga hay cambaareeyo hadduu doono iminka xilka iga xayuubiyo kordhe laakiin waxaan la yaabana muddaanaan isa de horta gudoomiyahaygii isagoo ah ayaanaan muddo is arag marka inuu cambaareeyeen xilka iga xayuubiyaba isaga awal bay magacaabay iminkana hadduu doono haiga qaad waa kiil ahaa iminka waan ku magacaabay soo maaha samtoofan baan ku magacaabay waa gudoomiye subeere dee saaxib iminkaabaadi magacowday cabaariyadda baan leeyahay waxaweye haiga xayuubin xilka layska xayuubiyaana ma wanaagsana haddaad dee xitaa iga xayuubinayso aan bal horta jago kale baadhe abwaani riwaayadii waa noo kala goostay ku dhaasa yar bu imaatay waan soo wadaa saaxib qaali mustafa kiiko mustafa kiiko waan ku salaamay jarmalka waxa ka tiri jarmalka jarmalka samir war samir iyo waa magacyada dambe waxaan niyo no magacaasaan iska bedeli waayey nio reer miinimaan tanka qoo magacaasaan iska bedeli waayey ninkaa saaxiibana mustafa kiiko leh magacaasaan iska bedeli waayey abwaan garaad aadan baa igu oran waxaasaan iska bedeli waayey habeenkii ilaahay soo gado waxaan sadaa naashbeegar la baxa ma magac yaro jilicsan oo fudud fudud oo dadku ku bartaan la bax baan isla subaxdii un baan isla weeyaa wax magac naashbeega uma quraac wax may quraac iga dah magac yaro furuuc fiican ii baada saaxib war hee dhebel magacii soo bixiyanayo asxaabtaydan magacii soo bixiy magac yaro wanaagsan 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 oo jilicsan softi ah oo aan dadku dadku siciid saaxib qaali waan kuu celiya haddana saaxib mid burcaya hargeysa ka badan waxway magac yaro fudud fudu qofku maanta o dhan hadduu yeeli yaanu xiiqinayo u soo bixiya abwaan garaad aadan iyo waxaniyosa waa magac xun culus weeyaaniyo yaab baan ku maqananiyo yaabay qofku markuu laba jeeri yeedho waa xiiqaya aadankana waxway berigi magacyada la qeybinayo magacyada niyo berigi magaca lay bixinayay waxaad moodaan reerka laga iibinayo aadan bay ii bixiyeen may ii bixiyaan safwaan iyo kuwa yare fudfudud iyo samir iyo samir samir iyo muxuu aha magacyada yare jilcilicsan ee iminka dadku la baxo dee ila habli iyo inamadiiba iminka laga daa magacyadii waaweynaayo waxa weeyaan kuwa yare baa halkan looga soo qabtaa cabdiweli faatax wuxuu dhahay abwaabka su-aalaha ha laga daayay salaanta ha loo badiyo waa waayo su-aalu waa kuwan doonayaabe waryo ilaahay garanay su-aaluhu waa kuwan doonayaabe aan usoo fadhiistay haddaan ha abwaan garasho abwaan garasho ayaa kuu bixiyay saaxiib abwaan garasho xamse soodi xamse suniyo saaxib qaali waan kaa gudoomay waan qoranaya meel gaara baan ku calaamasanaya waa saaxiibka qaali bay bixiyay magacaas waa magac igu qaalaya iminka garaadkan aniga gurba waa qaaniyo dhakada iga saaray waxa weeyaan garaad gurbar waa qaa dhakada iga saaray subax buu igula soo jarmaaday waxa weeyaan markaa aniga adan magac halkaa garaadka maartay berigi hore dhagax baa la odhan jiray markaa garaad baa dhakada iga saaray kaana waxa weeyaan laakiin waxa weeye aada iyo aada iyo aada baan saaxib qaali ugu faraxsanay magaca waanan qaatay war saaxib qaali riwaayad ayaa ku ballan saxra mustafa kiiko maxaan riwaayad ku ballanay sababta dee saaxib qaali maxaan riwaayad kule riwaayad kule riwaayad ku ballanay riwaayad ku ballanay soodigii maaha iga soo baxsaday markii horena anigo riwaayad ku ballansan baad markii horena iga soo baxsaday markii dambena markii dambena dee adigaa waxaan ku yidhi xaggaa maray oo waxa weeyaan markii dambena adigaa dee ma garanaysay xaggaa iga yara fogaaday oo magaalo yaraan noqon iyo tareenkii waxaan dee lama raacaaqaana waad ogtahay waxa weeyaan tareen baa ka dhaqaaqay baana hofalkana unoo yaru sii jiro deedna markaasu marku dhaqaaqay ayaan sidii basaskii moodo laba saac aan wareen eryanayay waar istaag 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 markaasuu dee tareenkii istaag weesho tareenkuna hadduu dhaqaaqo isma taago waxa weeyaan markaa ninkayga tareemada eryanaya deele jooga ee waxa weye dheegoor dayar ii joog meesha aad ku socotaa baan u socday
ايان هاي مركا وحويان دي وحويان ان شاء الله باذن الله كريم دي وين في منا وين دوبنا اكثر غيبت هذه الرواده ويكون برنامج هاي محمد دستور ابوان جراد عديبه و يدي مراعاقه محمد دستور محمد دستور والله صاحب مقع في عن بدله ما شاء الله تاسو ان صاحب هذا الكارد كسي هذا الكارد سي ان سبير صاحب غالي وحوي انا مركا والله صاحب غالي وسلاس حالته وحن كنت توري وحن نوغ توري هل قبي وار اسو قبو ما حين وغدق نعم تعال بان وغدق ولا وحن ريت الله عدم كوي غيبا قلبي قوان سيت لعنا يا جعيل كان يقين ماها وان سيت تبا يا جان قرير كان عاشق مربان شهادة ايغا شاهاقا ويل كاركا وچرقوا يا جم جم لين تسعود كان كهي چمر وناغ يا چرك دبعسن چرك دبعسن شو قاقا سيمان شلاقسن قورتا دا چم سيقيقا adiga ku yaal tuugna maan lihi jacaylki darta baan hadir ciiqda la hayaa jeefsiga hurdaan kaaga tagay jamashadaadii jeedho daraadeed malido jarabaxaagaas jirabiya xanuun baan u maray wada jirkeena se jixin jixa qalbaan ku hayaa oo jacayligay jeer aan ku helo waan qabaa jeelkana caashiqay jahilnimada uu kugu dilay jalaqsanaa dooxay jabdan baan ila soo mareen oo aan ku jeedgooyay jaliil baan baryay inaan ka helo taanu jeelmay jeegan lamood yada jiitimank iyadoo halka tixdii maraysa jeegan lamood ayaan haddana tix kale aan ku daba qabtay oo la dhaho haasaawahayga iyo haddan heesta kor u qaado haasaawahaygii haddan heesta kor u qaado hibashada kalgacalkaan qabo iyo heerka noloshayda hamigaygu uu sii kordhaa heeshna waan kacayay hin reeg jacayl bay ku dhacay hawlna waan gabayay hibadan jeclaa dhowr bilood haadna kala qaad iyo hooy sare la joog baan lahaa oo hagaf ka dheerayo halkay doonto geebaan lahaynayay tabin hambalyada arooskan la howlal qabadsi hanti qaaliyaan siin lahaa hiradkii dhalay halkii aan istaagaba hibay ku halan halayay huri maayo ruux de marun hadal diiqsi hadimada jacaylkii helay haabtani garay harariga sidii saad baxday iyo hamashka geeda iyo habla kale dhamaantoodii bay ka helaysay hubqaadkana dhamays baa tii heega nur badan hal bawlaha dhamaan wada gashiyalista qaarkid ilaa roob sidii sal qalbiga hore u qaada harab buuxda baad ii tahabad geliyim halkii baan ku sugayay hibe hadaladeen aan wuxuuga horta hadii aan gabayada jacaylka gudagalo aniga aan qasadada halkan ku soo koobin ina dhowr iska raaciyo wey صح ما هي ساعه كل خصو عبد الناس كل خصو ان وانان سي ودو وان كاس سلام وان كو سلامي عبد الرحمن فدع وان كو سلامي صاحب قال سودو صاحبك قال مراد قميه سلام سر عبد العزيز صاحب قال هذه ادمان صاحب قال كو سلامي الله كدايه صاحب قال في آخره بصاحب قولي يا فرحة بان كورتشينيا يا فرحة وارتا وحويا صاحب قال سودو هدي عن كسي وقبت حدي وحنا دول دراري يهبن دل مضمان هاي دن كذي كتابه وقلب قد دعوة كجيل أدنى دا دم يصير أنا دون جوالا نهاني كبرني بلا شاي ويدي بيانو أنت يقول دعم به هدير يقول دلالة دولك وحنا مرا ياسي دم الله بابور درت كم قمادو oo xaskan soo dhambalayay goortii dhurwaayadu ciyaan dhageyna loo seexday goortii dhawaaqyadu go'aan soo dhalaashaday dhulkun baan xariiqaa sidii dheemanan tabay ee dhayal bayna mooda yartii dhuuxa loo shubay ha yeeshee dhiigaagoo kale oo dhaadan baa jira oo dhiigga fiicnaanta iyo dhararba kaa roone anuunba sidii dhaaha koob laygu kaa dhigay ku dhaqaajin waayey waxa dawr balan eego war hee dhehen hadda waxaasoo aan gabayo tirinayaa waa saaxiibaday maba ahaba qisaaniga ah waxaasoo dhan waa saaxiibaday wada saaxiibaday gabayleedo habeen dhowey tiriye baa ugu dambeeyey gabay jacayl oo aan tiriyo la dhaho gabayle wuxuu ahaa haddaan gabar jeclaado ma daba gaari daba joogay gidigood haween kaba haddaan goonno uga beeday garaad sii ku yaadhaba haddaan gaabso kula booday oo aan gamcaasa ugu siday guurna hibanayay geedigeedii maantaan furo goostay hadalkii inkastoo ay godheeri qodo geeri ila maagtay gucashadu ma fiicno talana garasho weeyaani gacalo ay ka daayantay guudka tala joogtay ee aan garwaaqsoy lahaa yaadi gees marina guubaabadii aan lahaa waa gaf bay tiri waa go'aan walle maalintan gabay sameeyay gacalo ay ka daa iyo intay guudka tala joogtay aan garwaaqsoy lahaa yaadi gees marina guubaabadii aan lahaa waa gaf bay tiri alla ila gayaan aad heshiye geesiyaal badan ee guuleyso
Monday idigu baan yelkeed guleyso Abwaani, Monday. Abwaani, mid adiga kugu dhacday Kasheekenayaa lagu dhahay. Mid aniga igu dhacday ya maxay nagu dhacdaa anigu haddaan gabadh jaalada waa guursanayaa weli ma guursani aniyo di anigu waan ka ducaysta baalka jacaylka leh aniyo dadku asxaabtu markay kaaga sheekeynayaan in qaabku u yahay nolosha la marayo marxalada la marayo diin hadra adigaaba ka yaxyaxayo wax ma hadee ma garanaysaa ma aniga wax sahlan ma aha qalbiga qofka bini aadanka hoo dhaawacmay wuu qofka bini aadanka qalbigi soo dhaawacmayna diin hadra waa qofka bini aadanka meeshuu ka nool yahay wax weeye gaariga hadii jinka laga saaro demi soconaya soo qolof maaha dee wuu jinka soo lagaala baxay wax weeye ilaahu aan jinka nagala bixin tii jinka nagala baxdana ilaahu aan guursan wa inaad erwa wax lagu ducaysto marka waxa weeyaan ilaahay uu gabadha aan guursan iyo ta aan jeclaanayo ilaahay uu soo koy dul saar marka waxa weeyaan dad ducadna wax gina waxa weeyaan aan ilaa hadduu cidla igaga dhaco aniguna waxaan kuuri waxa weeyaan aan gabadh xaaskiyada haydna aan iswiinaan saas oo dhan jeclaaday dee wallahi dhibaatada inay badanayso anaan nina weydiinayn saaxiibkay murad qumiye muxuu yidhi kada garab sidaas waa ninkay baray sida ninkan garabka ha garab ka la istaabto waa saaxiibkay murad qumiye la yiraahdaa nina saaxiibnay way Sweden buu joogaa saaxiib ha iminka Sweden buu joogaa saaxiibkay weeyaan marka wuxuu baray ninba waxba laga faa'iido qorshuhu uu baray garab taabasho la dhaho marka saaxiib qaali waan kaga mahadcelinayaa macalin macalin waan kaga mahadcelinayaa garab taabashadii aadi aadi aad baan saaxiib qaali ku salaamayaa habeenkii qosolka maxaad uga gabi weyday wallaahi wabillaahi saaxiibkii subeer habeenkii wallaahi waan xasuustaa iminkadaas farxad buu noqday kayd buu noqday markaan soo xasuusto anigoo kaliya gurigayga jooga baan qoslaayo waxaan ku wadi nin farxad socotaaba wallaahi nin qaaliya marka waxa weeyaan wallaahi saaxiibkii subeer adigu waxaan tahay mid kale nin maanta raqiisay in badan ka sheekeyn doona saaxiibigu qaaliya aanan marnaba ilaaw karin waxa weeyaan subeer waa ninkii markii aan u horreysay aan jarmalka soo galay waa ninkii u horreeyay aan gurigiisa tegay aan sargan kam baan imi deedna waa ninkii igu yimi kaamkaygii kaxeeyey bahay igu mar soomaali ba isaga igu soo horreeyay wax soomaali sheegtaba marka santofan buu igu yimi kaamka markaasaan arkay ninka kadinka taagana soomaaliga markaas weer waan sheekaysanay ninkii wuxuu ahaa balinadii qorshayaasha iyo arjendayaasha waddanka oo dhan waa safiirka waddanka ii fadhiistay buu ahaa waa niman ilaaw karan aad iyo aad iyo aad baan saaxiib qaali weliba waan kaa raagay waan kuu soo socdaa waan ku imanaya aad iyo aad baan saaxiib qaali kuu salaamaya ka bidix wallaahi asxaabteyda waxa weeyaan in badan wuxuu yidhi maogta ninkani wuxuu yidhi garab ka bidix weligaa taaba buu qofka haddaad wuxuu yidhi qofka aydaan iskaran xitaad garab ka bidix saa u taabatid waa caadi buu yidhi qorshahaad markaa kaleeda waa dhammaysanaysaan nin madaxa baad u tegaysaa buu yidhi markaa bale saabka iyo kalaan ku keenay marka barnaamijyadii waxaa loo doonto mamaayirka oo kale madaxda gobolka subaxdii markaad salaan asalaamu calaykum gudoomiye ma wanaagsan tahay saa ula fadhiisatid intaad qorsho kale kala hadleen soo lama wanaagsana dhe buu yidhi ha jagsi bisba marka wuxuu yidhi qorshaha waxaa la xasuustaa habeen buu maalin buu mid buu gaadhka ka xaysanayay deetana wuxuu yidhi haddaan sii taabanaya saasuu u taabtay ninkii ofriisiyey isagoo hadlinba marka saaxiib horta qorshaha dee anigu waxa weeyaan kumaan horta anigu maan isticmaalin laakiin saaxiib markaan ku xasuustaba aad iyo aad bay yaab igu noqota waan qoslaa waxa weeye waa qorsho igu cusub buu noqday macnaha markaa inaad magaranaysa arintaasna aad iyo aad bay magaranaysaay waxay u baahan tahay fikir dheeraada bay u baahan tahay saaxiib nin maskaxlo waa baatay laakiin aad baan kuu jeclaa wallaahi nin saaxiibka qaaliya baa tahay aad baad maskax badan tahay saaxiib ilaahay ha ku daayo cabdicasiis wallahi saaxiib aan ku faanaa tahay waxaad iga warantaa nuur dhaanto intee ku caano maalnay riwaayadii cadayga nooga sheekay riwaayadda cadayga waxa la riwaayadda cilmiga camal waaya ilaa wuu casilmaa baa leedaa nuur dhaanigu horta anigu dee horta cadayga ma iibinayo dadku malaa wax weeyaan malaa si kale asxaabtu malaa wax weeyaan aniga qaar baa cadeylo toosaba yaqaanaba suuq argeysa aniga marki waa cadeylo miyuu kaa dhamaaday miyaad iminka ahayn yaab iyo lama arag waa tiigu noqotay ni horta dee baalka anigu ma garanaysa ma iibiyee waxa weeyaan riwaayadda waxayd riwaayaddii ugu magac waalayd bay ahayde cadeylo iyo bixin gaadhiiba
waxyaaba asbaabaha iminka waddankii aan uga soo cararay baa kan cadaylow cadaylo ee hooyay bay tii inaan guriga hortaagan cadaylo bayna hormarayo markaasay tii dayn ooga iibi haddaanay sheegaysaado in ooga iibi bay tii islaantiina wax moodaysa mar aan ninkii cadayga iibin jiray masay tii war miyaad ahayn dee masay wariya wariya dee cadayga maxaa isla dhagoolaynaysa cadayga marka horta ni warwaada cadayga hawsheedu way badatay ruwaada cadayga dee waxaan uga jeednayo muhiimadeed waa ahayd macnaha qosolkeedu cadayga aan sido iyo dadka aan laynayo iyo farsamada ha ahaado laakiin waxaan uga jeeday muhiimadda aan uga jeednay waxay tahay in magaranaad cilmigii camal waaya in lagu casilmaan ruwaada magaceedu waad ka dareemi kartaa inaanu kula hadlaynay madaxda waddanka oo aanu leenahay ardayda jaamacadaha ka baxday dee shaqo abuur ha loo sameeyo camal ha loo sameeyo maadaama ay cilmigii leeyihiin dee haddii kaloo cilmigan ay camal waayaan wacasilmayaad cilmigu muxuu taraya haddaanu camal haysan uma aanu haysan meel xirfad iyo dadkii dee shaqo abuur loo sameyn marka waxa weeye macnaha aan uga jeednay iyo inaanu bulshadeeda ku wacyigelino madaxdeeda oo aan u sheegno camalaanta waddanka ka taagan tahaa iyada muhiimadeedii waanu gaadhnay laakiin tashka iyo larhka ay igu soo celisay dambe ee bulshadu siday ii magaranaysaa ay ruwaadii ay ii daba qaaday ayaa iyaduna igu noqotay leedh kale wuxuu ihi cabdi ballaan barshaahana babac ruwaada cadaygaa babac noqday markii dambe cadayga laftiisa markii dambe igu noqday markaasan xitaa cadalayaashii ka qaaqaayirooyo markaan saacaday waxaa ka iibsaan annagaad naga sheekaysay odayaashuna dee markoodu arabay qaaqaayiraa soo mogud markaasaa macal iyaga iska eegayo dee anigiiba qaaqaayira garabkii ku taabtay baad isidhi cabdicasiis miya murad murad qumiye waa isaga cabdicasiis cabdicasiisu dee garabka waa weeyaan waan iska ilaaya cidima taabtay war oday ii waran maadigiiba mukhtaar dalac war saaxib saaxib waanigiye saaka wallahi waanigiyo waxa weeyaan horta iminka waxaabaan haatan haddii waxa weeyaan halkan maalin kasta oo mato kale ah gabayo cusub iyo suugaan cusub baaman idiin soo diyaarin doonaa haddii alla wadaleed axad walba soo maaha waa iga diyaar waa iga diyaar waa iga diyaar mar kasta oo haa saddexda galabnimo soo maaha waa iga diyaar waan soo diyaarin doonaa waxa idinku barnaamijyada aad doonaysaan inaan kasoo gabyo uma magaranaysaaye meelaha jeceshiin inaan abaaro umaan riwaayad ka dhigo fikradiina waa muhiim iigu soo hagaajiya ii soo qora nin walooba halka ku xanuunaysa ii sheeg qof walooba halkaa tabayso ii sheeg halkaad ka gabi kar weyday aniga saa u taabanay waxa weeyaan qof walooba sugaanta sideedaba anagu waxaan iska hindisno badankeedu maaha laakiin qof baa nooga sheekeeya dhibaatada uma waxyaabo jira marka uu nooga sheekeeyo qofkaasi wada waxaasi waxaasi waxaasaa jira ayaanu anaguna ma garanaysaa qofkii waa shaybaar baanu qaadnaa dee dee shaybaarkii maanadi kaba hayaba qofkii rabo hees in loo tiriyo qofkii rabo ee dhaanto qofkii abwaana gabaal garab qabanaa soo maaha absoluti ninkan waxa leeda yuusuf yare waa dhiiji waa dhiijigayga waa saaxiibkii qaali waa nin aan marnaba ma garanaysaa ay agteeda ka maqnayn waa nin saaxiibkii qaaliya waxa weeyaan marka sidaa uu sheegay waxba kama bedela waa runtii intaaba waa la sameynaya waa lasoo dhigaya qof kasta waa loo tixgelinayaa waxa weeyaan haddii uu jacayl ka cabanayo iyo haddii uu nolol kale qurba nolol kale ka cabanayo iyo hadduu qurbaha ka cabanayo iyo waxa uu arkay la yaab kalehiyo waxaba suugaan baanu ku samaynaynaa dhadhamaysa oo dadka ay la dhegaystaan oo qof waliba la fahmo la dareemo laga yaaba iminka marka aad sheeko wado aad ka sheekeynaysad leeday waxa waxaasaa dhacay ee aad sheeko wado in dadku wada dhegeysan waayaan laakiin marka aad suugaan ahaan kaga sheekeynayso ma aad leedahay saas iyo saas iyo saas u dhacday ee aad suugaan ku sheegayso waa laga yaaba in la dhegeysto waayo wuxuu yidhi siyaad baru ahaa ummadda soomaaliyeed suugaantay wax ku fahantaa warnaadka iminka ban ka gabi warnaadeer jaadka oo ma jaad baan doonaynaa jaad miyaynu doonaynaaba jaad miyaynu doonaynaaba inaadeer waxa weye jaad waabaynu kasoo taar jaad isagaa baynu kasoo galleybe halkanaa baynu kasoo gallay anugu la yaaba ragga jaad laanta ka cabtay halkan joogaba waxa weeyaan inaadeer jaad waxa weye waa khasaare waa nolol ka dhac waa baaba waa hoog iyo balanbal waxa weeye nin kastoo qab weynaa markuu qadadii soo waayay qeylada caruurta iyo markay gabadhu qaaraysay qolkoo laga xidhiya baa ku xiga qaatuf baata ima qabo qasiis weeye way ku qancinaysaa ee haddii aan qalooc ku hadlayo oan qadamka seegayo maantay rag wada qiimo leh iyo qarama joogaane qudhoo kaagoodaa kaaga run hadalka qaarkii hadduu qalabad qaad leeyahay oo lagu qaboobayo sunigi ka tiriyey maahan gabadh la yidhahdo inaaday marka waxa weeyaan horta qaadka xaggaa markaynu joognay waqtiga aynu isku dhaafino camal la-aanta iyo istareyska aynu isku dhaafino laakiin deeniyow maantaba haddii uu ninku wadamadan ba yimi
دي انو قاد منبا ما اهي وحويه دي وا انو دي لوادنكا امور دلان مخو كسو دوناي دي وا انو ديم غرانيسا ان ادير كتب عدا وا انو ديم غرانيسا كانو دي هر راح يستبه دو مرك ودنكي تو قادو دون حقيو جعل اي اي نادي انتما كريم غالي ما يدو جعل يعني انت لفتي ده صح ولا قلبي بي ليدا وان جعل ددك تعال كوايو لكن وحن جعل انو جعلكي سايستو يا ها وحن جعل هي انو جعل كيس هايستو وان جعل يقف كي انت جعل كل عور لكن انو جعل كيس ولا شو لا تلم بهانت وي شيء وعادي ما واحد اللي سكرت تلم بقى دختر بي وحوي وباهين وحوي جعل كدي دختر كيس قولي وابوان كوان كلا تلم ليا وان وحوي يعني السوغان بان كتلم ليا وحوي الصومالي بان كتلم ليا وحوي يعني دي سلطان ملك او عاقل ملك وجعل كو وحك الاولي متر تدي ابوان بولي يغا كهسه يغا كسميه دي واه ما عندنا كتلم وين السوغان ما حنا كلا كتلمنا وحوي دي انو مركه قولان دختارون هيبه imka doktoradu de duri qofku hayo ka kana cahayso ka hanun kala hayo de waxba iyaga loo geeyaa laakiin jacaylka de loo geeyin maayo qaar bay irbad galiyeen markaas uu dhig cad iyo soo qaado markaas aanu nolol camber aanu saagno nolol soo kabel soo qaaday ma wardinkayga yaqaan xaga ku eega markaas uu marka anaga jacaylka waxa weeyaan shay baarkiisa qaadna markaad kariim qali jacaylka ku dhirigelinayna miyaa waa ku dhirigelinayna horta marka horeysa aniga waxba ka ogeyn qisada inantana aan la socon waxaan ilaahay ka baryayaa qofka ay jacashahay een inta kariim qaal la yiraahdo inanta qofka ay jeceshahay waa qof waa inan waa hooyaan een qofka niyadeed iyo qalbigeed iyo nafteeda si ay ku aamintay ay jeclaatay ilama ay jeclaateen hadaan isba jeclayn maanu jeclayn muujine in ilaahay ku guuleeyo u siiyo oo ilaahay uu ku guuleeyo farxad ta ugu sareysa ay la qaybsato ilaahayna uu magaranaysay guul darro ka dheereeyo maan markii horeysa kula talinaya ayaan ugu duceynaya marka labaad waxaan leeyahay een haddii aad doonaysaa inaan suugaan kaaga sameeyo haddii aad doonaysaa inaad qisada wixii aan magaranaysaa marka aad iga sheekayso aan doonaysaa inaan qisadaada dhex galo oo aan suugaan ka sameeyo oo ma aan magaranaysaa sida ay tahay waan u abaaro iyadana waad igala soo xiriiri kartaa walaalo waxa aad iyo aadna walaal waad u mahadsan tahay message-ka akhri abwaan message-ka ya akhri message-ka goorahan baa saaxiibti baa hadlaysay message-kan aan akhriin shoo warbal raalli hada saaxib qaalib mararbaa niyo hadalku anay la taralaa deyntiiba miyaan hadlaynayo waaki ilaahay soo goodo waan aamusanahayona soo tan maaha naraleeya ish haabe soo tan waxba u dhigaysaan aan garan weynay wariyaa ilaahay ummadiisa garanay yaa wariyaa ish fun shadi filan arigi wa jacayl ahayaa itiri aniga soo maaha caawiya ku tiri soo maaha aan wax weey sidoo kale aadna ilaahay kugu guuleeyo jacaylka walaalo ilaahay kugu guuleeyo jacaylkaaga ku haya waan ka caawinay waxaan ka caawin karo wa akhirtu haday noqoto xitaa ninka jacayshayo aan magaranaysaa sidii soo abaaro wallahi waan ka caawinaya waana mid waajib ah aan wax weey suugaan waxay leedahayna uma sidee qisada u dhacday uma sidee u bilaabantay uma sidee u taalana waan kala hadlaya walaalo inta karaankiga waan ka caawinaya aan waxa weeyaan adduunyada ilaahay qofku yiri afkaaga igu taageero magaranaysay waxyaabahaas ay haystay intu kaaga sheekeyay suugaan igu bedel de markuu qofku kaaga sheekeyo wixii haya de suugaanaad ugu bedesho way fududahay ayn faax soo buurada jarmal ku de de way fududahay walaal waxa weeyaan marka ninkii barwaaqo ahay tii ku dambeeyay lagu dhahay kuri barwaaqo anaad markaa ka jawaab waan igii maanta aan wadeey burco jaga burco ha ikasta ruwaad ayaa taa soo dhigin ruwaad annu ruwaad soo dhigay ayaan dhawayd tiragur baaqo dee laakiin ruwaad maxay ahayd qarnigeena joognay dad kale qab weyna buu soo dhigay youtube-ki ku jirta isaga iyo saaxiib kale kama la yiraahdo oo nin yar oo kale aan saaxiibanahay laakiin waxaan idin sheegay inuu ruwaado badan oo qurux badan soo wado imika guri baaqo uu soo gelin doono youtube-ka inaan aniguna ma garanaysay qaar idin soo wado halkan jarmalka idin ku metel doono laftigeeda oo aan chance-keedi sameynayo imika ruwaad inay idin diyaarsan yihiin ايه اخر صاحب صار يوي كير شيكه كير شيكه صار يوي كير شيكه صار يوي وايد صار يوي وصار يوي وروايد لا بس مو دي كير صحاري وايد صار يوي ده صار صار هورن صار هورن وصد صد يوي دقاق sad iyo way wadaqaq wadaqaq ha turbad suu yeesay magaranta nin doon baa taday turkay muu dalka buushir baad gashan samacna male waadi marka waxa weeyaan ruwaad sar iyo way ruwaadas waxa ay saaxib ka xumaadaas ciiru ku gashaa waa qof xun oo saaxib la tahayoon marka qofka xun oo saaxib ka la tahay de meel wanaagsan kuuma hoggaaminayo kulli meel xun uu ku gudbiyaa marka in saaxibtan xumaadana la iska ilaaliyo saaxibku
waxa weeyaan waa waxa kaliya ee kugu dhow noloshaada, ee meel xun iyo meel wanaagsan ba ku gaadhsiin kara. Haddaad qof wanaagsan la saaxiibto, de inaad meel wanaagsan gaadho umaad higsataa bay noqonaysaa. Haddaad qof diwaanu mid baan idiin sheegaya, anigu oday baan ka qoray beri hore kelmad wuxuu igu yidhi waryaha saaxiib ma leedahay buu yidhi, masan kudhahay umadda ilaahay ba saaxiib baan lahaa. Markaasuu yidhi wax ma kuu sheegaa, masan kudhahay. Markaasuu yidhi weliga qofkaa dambeeya waxbaha weydiina, qofkaa horeeya wax weydiiya, masan qofka iga horeeya maxaan ku kartaa, qofka iga horeeya maxaan ku kartaa, qofka iga horeeya maxaan ku kartaa baan ku yidhi. Markaasuu qofka ka horeeya waxaad ku garanaysaa, ma qarsoomaysa de qofka horeeya ma qarsoomaysa, guri barwaaqo inaad ka imaato ma ahayn. Waa run runtii, guri barwaaqo inaan ka imaado ma ahayn. Saaxiib qaali aad iyo aad baad umahadsantahay, kuma yidhi dhamays waa runtiin iyo ninkun iyo runtiiseena ninka inaan ka imaado ma ahayn. Dhammaangarada aadan garaad urmaanso jacayl ah iigu xaji warhadha anagaaba siganay guri barwaaqona miyaad dilay waxa dhacday. Horta ninkaan maanse jacayl ugu xajiyo, haddaan imi in la keeno isagana. Wallahi horta saaxiib waa waajibi, waa fishtig taasi. Waxaan laakiin wuxun baa yara xun meesha guri barwaaqo nin wadada lagu hallayn karo ma aha. Waayo guri barwaaqo waa nin qaali, de guri barwaaqo waa nin iga qaalisan. Marka waxa weeyaan wadada nin lagu hallayn karo maanta, wadada aan soo maray maaha mid lagu hallayn karo. System kale iyo farsamo kale oo iminka ma garanaysaa aan kusoo lagu soo kaxeeyo mooyaane. Oo de anu mahay farsamo kalena iminka deen waxa weeyaan mahayn. Marka muhiimadu waxay noqonaysaa war inaa aniga la celiyo ha bis weeyaan. Wax kale haddii si kale ka fursan weydo waxa weeyaan aniga odhanaya ni airbotkiin halka ku yaala waxaanu garan mayn. Marka waxa weeyaan saaxiib qaali kunan suumiya helwin habe ish soo fiil liibe ish gros nish liibe maxshi maxshi. Aad iyo aad iyo aad umaadsanta alla muxuu ninkani jarmal noqday wule oo bule oo jale wariyaa wariyo ninkaniyo oo ninka beriga waa ninkan wuxuu ahaa waxa weeyaan raggii aan berigaan imiyo isoolan jiray oo kale wartalo kuwan shimbiraan imiyo isaf yaqaaneen maxaa shimbiraan ula hadli weydi ma shimbiraa alaabu dirsataan shimbiraa intaa duulaya ma alaabu dirsataan. Markaan arko qof jarmal kaaf yaqaan baan berigaan isoolan jiray de kan cidaan wax aqooni ma jirtay waan. Marka saaxiib qaali aad iyo aad iyo aad ba saaxiib qaali umaadsantahay salmaan ibnu waxa weeyaan marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya waqtiga wanaagsan aynu wada qaadanay saaxiibada qaali. Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaya salaamaha kala duwan aynu isdhaafsanay ee qaaliga ah, ee aan ku faraxsanahay maanta ee kaydka ii noqon doona. Ma aqaano buu ma jarmalkaanad aqoon ninka salmaan waa macal jarmal noqdaa lagu dhahay ma aniga war anigu niyow waxa la nin warsama kama degan oday niyow maxaa oday magaciisi oday bay gaar qaldamay ayaa niyow in aad wuxuu joogi jiray walaal buur halkaas buur mariye la yiraahdo ayuu joogi jiray ka ciyaar jiray walaal kaliigi dabeetana wuxuu kaga seen jiray sacabka ba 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 ciyaar reer miiduna beri hore waa la jeclaa waa lagu faan jiray. Markaasay buurtu san qadhaa markaasuu yiraahdaa wule oo bille oo tole waa aniga bahalkii bartay haddaba waynan caawo ciyaarta markaan tago yaab kaga keena abwaan kaa qaaday saaxiib qaali kin mo waan kaa qaaday saaxiib qaali aad iyo aad baan kaaga qaaday moorka dhacay okay. Markaasuu yirahdaa warniu ciyaartii bartay odaygii marka uu tago marka uu ciyaarta habeenkii tago ayuu baraq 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 ka siiya markaasay dabeedatana ciyaartii barqantaa. Markaasuu yidhaahdaa walle kuma soo baxo warni anigu jarmalkan iyo walle kuma soo baxdaasaan taaganahay haye haa saaxib waa aniga saaxib waa khair saaxib ee waran war waa alxamdulilaahi xaaladda ka waran war laifkan ku jiraa saako yaa saaxib war waanigan ku jiro oo saaka waxaan kuhi asxaabtii oo aanu kala baadnay oo aanu saaka waxaan muxibiyo kalgacal ahayn saa isu dhaafsanayna ma garatay dee gebiga iyaguba iminka waxaan kuuhi meel alla meel aanu marayno manoohaanu saaranaya mise seeraf
wax alla waxaanu saaranna iyo baaskiil. Marka asxaabti baanu sheekaysanaynaa. Soo maaha had way waayahay saaxib qale, waayahay saaxib qale, hayi saaxib, aad baad mahadsantay. Hayi saaxib, yaa hayi saaxib, hayi yaa wariya. Waxa dhacday moogta daatan marka soo odagaas oran jiray, wallahi wallahi kuma soo baxay oran jiray ciyaarta markay ka baraqdo ila waa oday kaliya. Kariim qaali, abwaanki yuusuf alayhi salaam inaa laga qaaday, waan ka qaadnay walaalshay qaali. Kariima, kariima qaali, kariim qaali, ha walaalshay qaali, waan ka qaadnay kariim qaali. Waaba tahay qaali, waxa weeyaan waan ka qaadnay abbas tarsan fanaan waa gobol daaweyn duca lagu dhiso. Alla heestaadi saaxib qaali, marka qaarkood bay igu soo dhacdaa markan sawirkaga arko qosolkaas iga dhamaadaa sooma. Habeenkaa duubaysay aynu wada joognay. Aad iyo aad baa saaxib qaali ku salaamaya, xasuus qaaliya baa saaxib qaali igu leedahay. Salaan sare saaxib, salaan sare saaxib qaali. Alfanaan si fanaaninta igu qaaliga iigu jira baa tahay saaxib qaali, qalbiga qaybtiisa dambe faataxada, marnaba aanan hilmaami karin. Waxa weeye asxaabtayda waan jecelahay dhammaanteed. Waxa weeyaan asxaabtayda fankana waan jecelahay. Waxa weeye marba heer ayaan asxaabtayda usii jecelahay, qalbigayguna wuu khaanadihiisa ayay sidaa ugu raysaysan yihiin. Mana aha waxa weeyaan wax marnaba aan ilaawo uma garanaysa iga halaaba. Ibnu qurane, qurane aydiid. Aad iyo aad baan saaxib qaali kuu salaamay, aad iyo aad baan saaxib qaali kuu salaamay. Qurane, qurane aydiid. Waxa weeyaan saaxib qaali soo dhawow. Kulli maanta waxoogaa cabaas tirsan mid lamid a adiga iyo asxaabtaada gubgub dhashay baa kuu salaamay gubgub dhashay. Ha, ninkan saaxiibka dg waxaa la yidhaahda yuusuf yare, waan iskiin baraya saaxiibka qaali weeyaan. Waxa weeyaan maanu mar walba wada joogno, aanu saaxiibanahay. Waxaa kaloo iyaguna halkan ila fadhiya saaxiibkay cabdiweli cali maxamed, saaxiibkay cabdinaasir ismaaciil. Ha, marka asxaabteeda qaaliga ho dhammaantood way idin salaamayaan. Aad iyo aad bay idin salaamayaan saaxib qaali. Waxay idin leeyihiin markasta farxad siiyo karaamo ku noolaada. Aniguna waxaan idin salaamayaa aad iyo aad si qaaliya. TV-ga qurba joogta qulqul joog international TV waa aynu marba hawada si uga kulmi doono toddobaadkiiba, inaynu hal mar ku kulanno. Waa runtii axaddu soo gelaya, saqbad ku soo gelaya, hadduu doono iyadoo la hurdaabu soo gelaya. DLN waa TV-ga iska socda. Waxa weeyaan marka mar walba inaynu magaranaysaa asxaabteeda iska warhala, oo aynu magaranaysaa nuwadatoon. Waxaa jecel lahaa in aan gabay jecel ah iqaadid ayaan rabaa. Kariima qaali, kariima qaali, gabay jecel baa gabadhaan googooyay ballatali. Soo maaha kariima qaali, ey wallahi wabilah talay jacayl kudi. Horta heesan maalin dhaweyd samaynayay, waxaan xasuusta ma garanaysaa waxay ahayd. Wuxuu yidhi jacaylka gabadha aan jecelahay buu yidhi saaxiibo baalka gaabe. Wuxuu yidhi nin baa igu yidhi aan saaxiibanahay gabadha aan jecelahay ma sheegi karo buu yidhi, ma sheegi karo buu jacaylku ma sheegi karo. Dabeetana waxaan idhi waxaan la yaabay, waxaan la yaabay, waxaan ma lalama yaabi karo. Waxa weye qofkaa jeceshahay jacaylka uma sheegi, marmar aad u sheegi karin baa jirta. Jacaylku miisaanka uu leeyahay ayay dhacaysaa mararka qaarkood inaan kuu suurto gelin inaad sheegtoba. Waxa weye jacaylku waa wax qalbiga bani aadan ku dhac, dee qalbiguna waa meesha kaliya la iska qabsado. Waxaan maqli jiray ciidanka wax laga qabsaday, taliye madaxweyne baa laga qabsaday, haddii dowladda dee waxa weeyaan madaxda laga qabsado, dee meel u dhaqaaqda ma jirto. Qulfigu muxuu taraya haddii qalbiga laga qabsado? Qalbigaa la iska qabsanayaa. Jacaylkan lagu sheegaya waa qalbiga weerar lagu soo qaaday. Waxaan de markaa waxa weeyaan wuxuu qalbiga baa laga qabsado, xitaa maba sheegi karoba, man jecel xitaa iyadu ma sheegi karo. Waxay ahayd markaa, waxay ahayd ogbaadkii raiska oo inta ugugi daayay ubaxiyo caleentuna udugay sameeyeen. Adaa adaa xuural cayn yahay ogbaaday ka dhigano ishaa kuu basaaste, anoo kuu ildaranoon aadmi kula samayn baan afkamaan dhawaaqin uurkataa ku haystee. Markaa waxa weeyaan waxa aan la yaabay oo aan waxaan raadiyay maalintii, waxaan idhi warniyow ninkii gabadhii waa jecel yahay laakiin wuu u sheegi waay, anoo kuu ildaran waan aadmi kula siimayn baan afkamaan dhawaaqina uurkataa ku haystay. Markaa waxa weeyaan waxaa markii dambe cajiib igu noqotay oo aan la yaabay markaan dib uga fikiro.
wax weeyaan qofkii waad jecesh dee anigu horta jacaylka waxa baan mooyi jiray berigii hore markii labada qof iskuda galaan ee ebriyo sheekaystaan ee ay isbartaan inay isjeclaadaan wax weeyaan dee laakiin waxaba lagu leeyahay dadka qaaraan isragbaba dee sidii qisadii beled weyne ahtaraawey oo kale intii meel iskaga soo war waxaan isjeclaanaya waaba saasoo kalena wuu isaga dhaca marka walaashay qaalee waan jecelay inaa qisadaada laftigeeda iyo jacaylka ku haya ka gabyo ee saaxib. عليكم السلام ورحمة ها صاحب وان قرتي صاحب وقال وان كا قاضى ها ساكن ليف بنكو جرى صاحب ها صاحب وكما وسودو صاحب قال مقعاق يشيك وسانم كواقون waxa weeyaan mar haddaynu jarmal ba wada joogno isgaranayna waa isgaranaynaa saleebaan maxamuud ayax alleefkii baan ku jiraa iminka saleebaan maxamuud ayax waan gartay inaade waan gartay inaade kaltuun xaaji cabdiraxmaan miya ma abwaanadayda qaaliga ahe aan gebigeedaba ma kaltuun xaaji cabdi saanaan u garanayn kaltuun ma qof aan garanayn baa jira haa waxay igu tiri kaltuun waxay igu tiri timahaas haa waxaan ku ihi samsame baryahaaba jacayl baad igu saaqda satrikaygii laabtaad saliin weyn kulahayd oo seexan waaye dartaa iga saa jacaylka markaasay tii inta aanan jacaylka sirtiisa ku siinin sadri inta aanan jacaylka sirtiisa siinin sadrigaaga iyo laabtana saldhigiiga samaynin seexan waaga naftaadana aniga ay sababaynin hal yaraan ku su-aalo surwaalku uu kaa dhacay ama suunkii baad ka yidlowday waan gartay saaxib igu salaan dhammaanta saaxib qaale aniguna waan taageeraa dhammaantood waan taageeraa waan salaamayaa maan arkayn saaxib qaali aad iyo aad baan saaxib qaali uga xumay maan arkayn wallaahi iminkan laakiin waxaba iminkan intiiba halkan iiga sheego iminkan ka wada jawaabaya tii aan aakhiro ka tiri ma miyaan isku raacayaa marka adduunyo tixdii adduunyo iyo aakhiro mise waxay doonayaan tii aakhiro qura may inaadeen motion baan joogaa gacalii dhammaantiin baarliin baad joogtaan sax saaxib qaale dhammaantiin waan garanayaa aad iyo aad baan saaxib qaale idiin salaamayaa dhammaantiin ba kal iyo allah baan idiin salaamayaa allah idin xifdiyo waxa weeyaan raggii ku qaaliya baatiin dhammaantiin insha allah waxaan jecelahay inaan weliba jaani sameeyo aan idinku imaado idinku soo booqdo bartiin haye saaxib qaale haye saaxib qaale aad iyo aad baad umahadsantahay iminkaan kuu marinayaa tixdiina saaxib haye saaxib calaykum asalaam aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka qaali horta habeenki ma seexdo wa xaaladeedu culus tahay waa caadi waa caadi war warinteeda dee lama seexdo ma marka jacaylku hayo lama seexdo hayaabina waa caadi saaxiib dad badan oo aan gaman ayaa jira lama seexdo marka aan saaxiib qaali aan tixdaa aakhiro inoo mariyo waxaan idhi maada gabayga anigoo yar baan maahir ku ahaaye afartiisa miin baan dhigay oo aan kala macneeyaaye balan mariyo aawoo kala midho ka daadshaa macno male adduunyadu ninkii maan ka dayayo waa ubax magoolay oo beri buu dhinac u moosmaaye makaankeenu waa akhir ayaan la moogan macmacaankan dunyada waxaan malaha raacdayno ee aan midig talaalaadinno ee maanka kor taagno war mowdkeenu waa dhow yahay ayaan la moogan marka malagu soo dego ee maanka daafaysto dad wixii macaygii markii layga wada maago maryahaygan layga dhigo ee mara cad lay gooyo magacayga layga bedelo ee meydka lagu yeedho ee iilka la imaamiyo midigta la isseexsho malaa'igta iilkuna marka ay soo mirkici doonto ay su-aalaha muroon madaxa ay saarto mustaqiimka eebow ku beeg maalig bad
markuu muran ku dheeraado ee ay maalintu ahaato malageena suurka u amrani maanka kaga daadsho adduunyada wixii marayey maantay ka hagugto makhluuqaagan eebbow markaad meel isugu keento malaa'igtu ay kala dirto ee loo midh loo qaybsho munaafaqa iyo gaalada haddii naarta lagu mooso makaankii jannada un kuwii meelsan laga sii xushoomid maxamed meel wacana mari malig baa tahaa ilaahu meel wacana mari dhammaantood hana kala reebi dhammaantii ilaahu meel wanaagsan sidaan noogu wada shub tixdaas horta markii aan tiriyey tixdaa macna male adduunyadu waxa weeyaan aad iyo aad bay u fogay taariikhdeedu waxaa ka horreysay tixda waa duni oo iyadana mar dhaweyd aan tirinayay saaxiibada qaali waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan salaamayaa dhammaan intay soo wacday inta aanay soo wicin lambarkaygaba haynin iyo inta meel kastaba joogta ee asxaabteeda qaaliga waan salaamayaa dhammaantood waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin su-aalihiina waan idin tixgelinayaa wax kasto ay weydiisaan maanta chaniska iyo intaynu wada hadlayno idinkaas kale wax kasto ay weydiisaan waan ka jawaabaya waxaad iga warantaa su-aal kale may weydiiye soo maaha alla iyo ciise cimriga dawiil ilaahay cimriga haydin dheereeyo ilaahay haydin da ilaahay idin xifdiyo anigu waxa weeyaan garbaha keliya uma waxa keliya awoodda keliya energiga keliya aan ku faano ma aan wax ku qabto uma aan ku shaqe wax qofku markuu energy leeyahay ayuu hawl qaban karaa markuu iminka shaqo uu qabanayo qofku weynu awood leeyahay marka awoodda keliya iminka anigu aan wax ku qabto waxay tahay waa kalsoonidiina waa dhiirgelintiina waa hadalkiina waxa weeyaan waa isgarabtaagiina waa guubaabadiina iyo ma garanaysaaye mar kasta hadallada dhiirigelinta mar walba ila garab taagantihiina ay wadaan ayaan ku soconayaan wax ku soo saarayaa suugaan ku samaynayaa aan ma garanaysaa sidaas marka aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxib qaali intiinay dhiirigelisay intiinay dhegaysatay intiinay tixgelisay intiinay qiimaysay iyo intiinay soo dhaweysay intiina itaqaana iyo intiinaanay aqoonba mar walba salaan sare ayaan idin leeyahay waxaan aadi abwaan xagga geela iyo deegaanka maxaad ka tirisay now beri horaan gabay ka tiriyay geela ma garatay aniga oo yarar ayaan horta gabay ka tiriyay waxaan ka now gabaygii aan ka tiriyay geela horta aada buu dheeraa saaxib qaali laakiin waan ilaaway waan kala ilaaway badankiisii laakiin maadaama afkaaga aada soo marisay dee waan kaaga tir waan kuu taaban waxaan idhi dirirkoo markaa hooray oo ay diga ka yeedhiiso daaquna markaa soo kuday oo duunka lagu foofshay difriyeynta adhigayna canduulkan oo kale ee dabac kuma gashee wuu raraa daangadhlii dhaqay dabac kuma gashee wuu raraa daangadhlii dhaqay oo dixaha bannaan baa aroor laga dariirshaa reerkana hale aan dafayn dib igu soo riib had iyo jeer marka geela la kaxeeyo badan reerka waxa loo reebaa hala raasa maala miyiga ninkii garanaya hal raasa maalo reerku sii maalo baa loo reebaa dabac kuma gasho wuu raraa daanqadhlii dhaqaya dixaha bannaan baa aroor laga dariirshaayay reerkana hala aan dafayn dib igu soo rib gumburtay ku diiraan kuwii uu sii diraaye daftaf ma kaxeeyaana way dabagareeyaan hadba tiisa dacaldhooday baa wiil yar loo diray casarkii markii loo digriyay dawga lagu leeb waxaa geela la qabadsiinayaa eexo meeleedo oo loo la geynayaa oo loo xirgeynayaa meeleedo eexo eexo waa dhul daaqsimeed geela ku fiican oo ma garanaysa aan markaa geel u xirgeynaya aniga oo waan gabaygan ku wadaa geel waan wadaa geelu halkuu marayo in markii uu la hilaaca la arkay inuu eexo ka da-ayo geelii la kaxeeyey oo la qabadsiiyey oo halkaa tegayo reerkana hale aan dafayn dib igu soo reebiya gumburtay ku diiraan kuwii uu usii diraye daftaf uma kaxeeyaana way dabagaleeyaan hadba tiisa dacal dhowday baa wiil yar loo diray casarkii markii loo digriyey dawga lagu leeb casarkii markii loo digriyey dawga lagu leebiyo dabadiiyo horaantiyo intaa dacal walba u meeriyo geesiguma daalay intaa wuu dawamaya hoobey hoobe ya habari wobey woobe yaallah geesiguma daalo ee intaa wuu dawamaya dabadiiyo horaantiyo intaa dacal walba u meeriyo dusha wuxuu boodaa markii uu waagu daalacay derinbay tubaan ay nirgaha dacal u soocaan markaasay dufaarada ku maran bar uga daadshaan iyadoon dun lagu xidhin bar baan darar la taagnan ninba doobigiisu heshay dihin ku maala markaasuu dareeraa galaa duha caleen weyn degaan ugama yeelaane way sii dalqamayaan markii la maalay ninba intuu dobigiisi iskala soo doobiga waxaa leedahay hadhugaalka weyne geela lagu maalo waxa weyne soomaalidu dee kolley waxa weeyaan soomaalidu
way wada garan diyaarta dadkan dambe ee waxa weeyaan intay magaalooyin ku dhasheen haddana soo taariibay qurbaha soo kale garan maayo waxa weeyaan inay garanayaan laakiin doobiga tii waa rugalka weyn ee lagu maalo iyo doobiga la yiraahdo nimba doobigii su-aashii diin ku maalaayo markaasuu dareeraa galaa duha caleen weyn iyadoon dul lagu xidhin mar baan darar la taagnan macnaha iyadoo aan marar aanu ku xidhnayn geela qaar baan darar la taagnaan nimba doobigii su-aashii diin ku maalaaya markaasuu dareeraa galaa duha caleen weyne degaan ugama yeelaan way sii dalqamiyaan hadba kayma dooro higlele lagu dabaalaaya degaan ugama yeelaan way sii dalqamiyaan diqna laguma hooyo iyo xeryihii dulinka weynaa dabadna looma hooyo oo ilen daalin baa jira ee doobaba horusi meelo dayro sii dhiga habeenkii meeshuu ku hoyanayo waa inay doobabku intay galabtii hore sii maraan doobabka waxaa ladhaa ninka geela geel raacinka baa la yidhahdaa ee weynaaday doobabku amray haddaad maqasho waa ninka geel raacinka ee la yaabka leh ee aan waxa weeyaan dee gabadha markuu guursado waxaan ku ihi subag baa la mariyaa ninka dee ma jiro iminka waxaasi ila iminka raggu waa iska wada marag dee iminka raggu ila waa iska ahen oran mayno darag waa tabcaan ila tabcaan ma nihiin waxa weeye doobabaan nahay manaan guursan laakiin de macnaha waxaan kuleeyahay sharmaake sharmaake ma taqaan sharmaake ha sharmaakaan salaamahay sharmaarke saaxib qaali mas-uul mas-uul dhalay baa tahay saaxib qaali aad iyo aad baan saaxib qaali ku salaamaya si sharaf iyo cisiyo karaami ku jirto wallaahi dheh wallaahi saaxib qaali waxa weeyaan aad iyo aad baan ku salaamay qalbigii niyaddii naftii nooshan kaa salaamay saaxib allah ha ku xafido saaxib qaali allah ha ku xafido waan jeclay wallahi waqtigii badnaa iyo jaaniskii wada badnaa aan wada qaadanay iyo magaranaysa muddadii aynu wada joognay santofan waqti xusuus noga mudan bay ahayd aniga yuusuf yareba aad iyo aadna waan ugu xiisnay insha allah bismillaahi kariim nabad qabna wayna isku arki doonaa cisi iyo sharaf iyo karaamo ku noolow saaxib qaali dhammaantiin baa asxaabtayda qaaliga iyo khaasatan sharmaarke waanan muddo is arkino saaxiibka qaali okay baa la jooga dhammaantood cabdulqaadir maxaan kuu sheegay okay maxamed soo mahay magaciisi okay maxamed baa okay maxamed cabdulqaadir maxaan sheegay dhammaantood waad salaamaynaa saaxib qaali sagal burco adeero adeero waan ku salaamay qaali shiine xaaji soo dhow abtiyo doob gabaygii waxoogaa adigu aan waday geela waxaad moodaa waxoogaa salaam bay inaga yara dhex gashay marka waxa weeyaan markan qabo marka waxa weeyaan aad iyo aad aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay waxoogaa dee kolli gabaygii iyo geeliina haddaan intaa ka xasuusiyey waxa weeyaan iyaga xiisadda laftigeeda doobabaha rusii maro day rusii dhiga degaan ugama yeelaane way sii dalqamiyaan geeli wali waa lasii wadaa eexaa lagu daynaya eexay ku daayaan bankii daranta weynaa markaasuu jidhaanta durdura dacal ka nuugaa uu doobo weyn urati ku dabarka gooyaa cashar ku asar ku hashu damacsanaa dabagaleeya uu digidsi iyo xayli uu dacarsi iyo xayli iyo digid sameeya uu dacarsi iyo xayli iyo digid sameeya dalaalnimada cadarka in rguhu dabac u seexdaano dalaalnimada cadarka ayay nirguhu dabac u seexdaan dununuca ka baxaya martidu deg u timaadaa dumarada caruuraha sitay ugu dalluucaan ee odayaday dalagsanaa duca ku miisaan alla geelan wageel barkadeed marka ay dabayluhu gu-aanay dayri hugunbayso duqaa iyo hashi howl badneyd soo dununuce caruur loo dabraayo ilaan xaasma daba yaale doobiga usoo qaatay oo soo dareersade doobiga usoo qaatay oo soo dareersade dariiquu yaqaano marqula soo duway maleh wax dubeen laga soo shubaa duhur dhalaale dee waan soo celiyo geelaana marka aad iyo aad iyo aad baa saaxib qaali u mahadsantahay ninkii gabayga geela gabaygii magaalada magaalada shiine xaaji cali maxamed abtiyo waa tiga shiine gabaygii geela miya abti geela waxa weeyaan magaalada dee magaalada waxa weeye hafeenlamadii aadan talada kuu dhibay nin jacayl wuxuu yihi gabayga magaalada dee guri burwaaqaa inta horta badankiishahaya laakiin anigu waxaan ka xasuustaa surwaal dhumasha dhoqsan baan soo xidhanaya hayla yaaban sheekadii la waan isla ognahay dee magaalada gabaygeedu waa ka jacdii dee heeso loo qaadayna waxa weeyaan gaarkayguma hawl yarow magtaan qabo waa u halise cuncun hadantu kugu dilaa hurdada kumaba ogola sariirtiyo raaxadiyo furaashku wax kuma taruhoy intaa adigaan sakiin
hadiyo jeer kugu hayaaye sidii caws hayga bixin oo sidii caws hayga war ka waran mayabti heesa qaadayo taageerayaal bay leeyihiin heesahayga noocaas oo dhamme heesahan guri booqa waxaan ku wadnay ninka guri booqa adigu fanaan noocaas xagga adigu fanka galban ku wadnay ma garanaysaa waa fanaan isagu noocaas oo taageerayaashu cidii ilaahay bay ka bateen waxaan ku wadnay bal aniguna aan heesaa kale anigu markan lahaa marka maiga roob keemaygaan iska lagu raya waxaan sameynayay isna uu lahaa hafeenlamoodiya adan talada kuu dhiibay shaar ruqsan baan soo xidhanayaa dee wiga taageerayaal bato dadka waxay idhahdeen kuwaan aanu ka helayba dee markaa dadka magaalada iyo dadka miyiga dadka magaalada importesano in iyaga maansooyin loo sameeyaaba istaahilaanba imika waxaan ka bilaabayaa sidii dee kuwii baan kordhinayaa uu sheegayay uu lahaa saytuun meel ku baariyo sidii liina lagu tuujiyay qaqaji iyo basbaas iyo basalna loo raacshay xamdiya jacaylkaagu aniga waa dhibaya adii baan kordhinay dee waxa weeyaan markaa waxa weeyaan gabayada magaalada ayaabay dadku dee malaa ka helaan kuwa kale aanay fahmayn dee maba doonayaan iyo geel aynu leenahay maantaba maraq ayaa lagu xidhaya iyo meel baa la wadaya iyo waa arrin iyo dadka aynu ka bedelno marka abdi kacali shiine xaaji gabayadii magaalada iyaga waa kuwaas waanaan magaranaysaa waan iyaga laftigooda inaan sameeyo oo aan soo badiyo waan samaynayaa asxaabteeda qaaliga waxaan idinkaga tegayaa maanta sidaa iyo maxaan idhahnaa waxa weeyaan barnaamijka horta iminka waxa weeyaan barnaamijka insha allah haddii ilaahay ka dhigo sidaa iyo heer caalami waa runtiisa sidaa iyo heer caalami kaga tag bigul waxa weeyaan markaa barnaamijka horta maanta wuxuu ku saabsanaa suugaanta ayaan doonaya inaan waxoogaa teedii hore iyo teedii dambe waxoogaa ka taataabto oo aan idinka xasuusiyo waxaan mar kasta anigu magaranaysaa ee idinku xulsaaran uma aan idinku maqanay intay ogiya intaanay ogeynba inaan danaha bulshada wixii suugaan aan kaga hadli karo mar walba ka hadlo oo aan u tixgeliyo qof waliba wixii uu iga codsado ama uu dareemayo waxaan kale oo magaranaysaa ee mar walba ku howlanahay inaan magaranaysaa waxyaabaha qosolka iyo farxad idin farxad geliyo ama kumandhiga waxyaabahaas oo dhan aan raadiyo ama ururiyo si aan riwaayado magaranaysaa macquula oo aada comedy ahaan iyo xikmad ahaan labadaba aad u dhegeysan kartaan ama u daawan kartaan idin kasoo saaro aad iyo aad baad saaxiibada qaali ugu mahadsantihiin markasta barnaamijka sida ay kaga qayb qaadateen iyo magaranaysaa markasta sida aad magaranaysaa ii ajiibtaan uma aad magaranaysaa ii raali gelisaan uma magaranaysaa sida macaamiishaba ugu tihiin ee youtube-ka ugu xidhnayda inaan u daawan jirtay yaa yidhi saaxiib guri barwaaqo barwaaqona iigu salaan way saaxiib qaali aad iyo aad ba mustafa xaaji aadan uun ku salaamayaa saaxiib qaali si kaliya laaba mustafa xaaji aadan baa kusoo salaamaya baan leeyahay waxa weeye salaantu waa ammaano waxyaabaa ugu badan hadiyo jeer lay dhiibo aniga lacag iyo layma dhiibo laguma dhato qofka walba sidaa uma meel hebel noo gaadhsiin laakiin salaan baa lay dhiibaayo salaantana waan gaadhsiiyaa ammaanada waa ammaano oo dee waan gaadhsiiyaa saan sulayay kaalumin aanu ilaalinay waan gaadhsiinayaa mustafa xaaji aadan baa kusoo salaamaya baan leeyahay marka horeysa imika iso waco aad iyo aad iyo aad baan saaxiib qaali u mahadsan tahay dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuha saaxib waad salaamaysa hadde adiguna xaq baad u leedahay anagoo idin salaama kun iyo ko jeer waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh waxaa inoo balan axad dambe xilligan oo kale saddexda galabnimo insha allah haduu ilaahay gaarsiiyo aya yaa la ismoogaanaya yaa la ismoogaan absolutein dhammaantoodan salaamayna kal iyo laab baanu salaamayna kal iyo laab dhammaantin soo fiirsa adna waad salaamaysa kal iyo laab baan yidhi waa salaam sama aad baan nuwada salaamay weye meel kastoo jogtiin okay saaxiibda naasirna waydin salaamay aniguna waydin salaamaya dhammaanteed asxaabta dhan waydin salaamaysaa aad iyo aad umaadsantii asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu joogta ka dhiga wuxuu dhahay barnaamijka joogta ka dhiga okay saaxib okay saaxibka waa axadle axad walba ku tasha xilliga saddexda galabnimo soomaaliyana u tahay afarta galabnimo waa sidaas waqtigan isbedelo waa laga yaabaa shakii balaas ay noqoto wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ma dhaafno